السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام السلام دمان أصحاب تقالية سياتهين مفعمتهين من نبات قبتين إلهي إذن كيس إذا رجينا وإنه رجينا سودو دواذ أصحاب عصب سودو دواذ أصحاب هرى دمانتين وإلى سلام سياتهين من نبات قبتين إلهي إذن كيسه غير إيا فرحت ما شاء الله وبرنامج كي شذا. iyo maamuwaano iyo mar kale kheyr la soo dhowaadahe iyo farxad badan maashaa allah asaxaabee kheyr allaha idi siiyo su-aalaha waa badan yihiin waxyaabaan iska garabsanno waa badan yihiin allaha barakeeyo marka waa ku mahadsantihiin su-aalaha qaar waa ku mahadsantihiin digniinta aada luuqa iisoo gelineysaan ummadda uga dig ummadda u sheeg na xasuusi nooga hadal kheyr alahaidsiiyo dhamaantiin dhamaantiin hubaal qof walbo walaale oo walaalaha la jeclaada wanaag allaha ka ajarsiiye wamiwaa muhiim waaalayii arinka kaa maqan walaalkaa la yaala markaa waa run kheyr alaasiiyo ducadiina dadaalkiina faa-iideyntiina waa jeclaan lahaa qof walba oo soomaaliyeed asna inuu mayga soo qabsado oo ummada ugu baaqo wixii markaas waxtar leh iyo wixii markaas wax dhib leh dad badanna way ka faa-iideysan lahaayeen marka qalbigana ka duceeya taas waa muhiim noo soo duceeya aan isku wada duceyno inta markaas ku qori karto facebookyadooda youtubeyadooda wanaagaas inta baafi karto hala baafiyo waayo walaalka way ka maqan tahay walaashaa way ka maqan tahay fooljignaantaas markii la dhaawacana waa noo naxtin marka analk waa janal waano waa janal dabiib saaiibo badan ee baraha bulshada ka shaqeeya usaaxiiba fikrado badanaa lasoo diraa dad badanoo mujtamaca soomaaliyeeda nugu xiran maaha alla fikrada qaaligaa qadka lasoo geliyaa in waqti la siiyo oo lagasoo hadlana waa muhiim marka soo dhahawadyr baaralarjen waa maamoaan iyo mar kale maahaalla fikradan anigaba waa gu jirtay adinkana waay xusuusiseen waana igu dhiira gelisan inaan si dhaqsiya uga hadlo ilaadnkisa ladnkiisa dhamaantn damaantn allana xifdiyo muhiimadwaa taas ilahana dhowro waxaaloo walwalaa walaalaa jooga qurbaha soomaalia markaa joogtid allaha kuu boogay dayo dhibkii kugu gaaro soomaalia gudaheeda haduu dhibna gaaro ilaha dhib naguma gaarsiiyo meel walboon joogna allah nagu xifdiyo laakiin xoogaa way kala xanuun badan tahay wadan islaameed ha lagugu waxyeelo najnabi ha ku wax yeelo xanuun waa xanuun walaalkaaoo ku dilayabu waa xanuun dhulkaagiiyo lagugu dilaayabu waa xanuun dadkaagiiyo wax ku yeelayaanbu waa xanuun laakiin way sii kala darantahay markii laguu dilo n kalarkaaga ama hadaan madowdahay you know inoo kalarkaaga iyo haddii laguu dilo diintaada iyo haddii laguu dilo n maaragtay faquuq ino wadan kalea ka timid magaca calankaagi wadankaaga laguu dilo amin way xanuun badan tahay aaday u xanuun badan tahay waxaa dareemeysaa in lag ugaarsanaayo laguuna ugaarsanaayo madowgaaga iyo ino diinta kaa muuqato muslim hadaa tahay sunnadiyaa kaa muuqato marka in laguu dila waa xanuun zaa-ida waayo meelaa isgeysidii meelaa ku dhuumatid malaha wadankoodina adaa ugu yimid waana lagaa maseeray waana laguu kacsanyahay wanlag caaybadily marka dilkaaba jiraba awabkama dhibte dilkaaba daran oo jiro dadkuna maogo anaga kusoo qulqulno badii buur usoomarno ilacoodhanuoo marnay maraanmaann qaarkeen ilnaga y qaaeen aady ugu silceen a ugu dhibaatyanyin marka in loo digo dadkaasuna waa muhiim dhalinyaradu aada ugama fool jignaadaan islamofobia dadka islaamka ku mashquulo oo dadka diimaanka kale ku mashquulo oo cunsuriyaasa ah dhalin yarta waayeelka waa ogyahay markkoraaewawaa n qofka waayeelka wuu ogsoon yahay xili xun ma socdo dadka lama murmo meelo kataro matago dantisuka yaqaalk wiilka yar gabaayagabaha yar yaa u digaayo wiilka yar

khilaaf wado ama ataag wado marka qofkii oon la baranin oo dantiisii la arag oobaahidiisi la argdegnaasads laargmacaankswalaaltinimadslaarag ama inuuba dankaa lahaynoo danihiisa u noolyahay aan la ogeyn ayaa diiniyan loo ataagj qof mliqmarka haleys jiro hadana waadaragteenbumaleynaa in muslimmiinta aada loo ugaarsado caruurtooda la ugaarsado laga maaraa tahluukeeyo oo laga qalbi duwo wilyaryaro mslimnaalewalal aaib waala darsaa qalbigaa laga bedlanyalaga bedla waxaa larabaa in lagu soo hubsado ilaamdiinta uka baxo ama uu ka tago raganimadano kualxaoadahadii kale dariiaaba lagu ataaga marka kuwo kula darsi karana way kula darsayaan

anaa xaqulaoo wadanihkadeginumidi laguu qaato o meel cidlaa lagugu dabagalo in xoolaa lagaa xoogo in lagugu dilo in lagugu dhaawaco marka katarteea leedahay ila baaaa jiro dagaalbadanaa jiro magis badanaa jirto caya jirto niyadjabaa jiro wabaalayskushubaa aawoynlaskuuba maidlwaxyaabaa kemicaolka laysku shubo marka meel cidloa isku marin mararka qaar waxaa dhacdo adoo baabuur wato oo wado saaran in hoonka lagugu yeeriyo farta lagu fiiqo lagu caayo shey lagugu tuuro hadaad u joojido meesha waa cidlo aay rabaan in meesa cidlada kugu helaanajoojinin ha kula tartamin dariia ma gaariga xoog isku garab wada a waaa laga yaaba ina jag kugu siiyaana qadka kaasaaraan wey jecel yihiin gabdhaha meel cidlaa maraayo inay helaan wax ku dhahaan inay ku cidlaystaan mararka qaar waaadhada gabdhaha keligood degan xataa in guriga lagu gargaraaco oo hadhowna la cararo intaas waaalarabaa i bofis lagu rido in mar lagaa nixiyo in mar aad shakido o istiraadnmabixikaro saacadan in aadu qalbi wareerto maraka qaar qofka ku maagaayo waa qofaadan dib dambe noloshada u arki doonin way ogsoontahay inaan sah leysku arkeyns ku agfarisane wadankaagii caynee way kuleedahay ma ogtahay dad badan inay jiraan oo adig dadka adigo kalaa dilo o maaratay raba inaad ka tagtid wadankood maramadkgi kmaabnwaad otaa ilmaha yararka in kelmado xun lagusoo yirado nilmaaadio qaracansan kawa lagasoo dhaadhiciye dhibaato inloo geysan doono amanalii geysan doono I amin mean, ilmaha in loo sheegohooylaadlindda meelmamaraya aqoonhoyhaskula adlinhadaad niqaab qabto ama xijaabki weyn wdt inaada habeen soconin inloo seego gabdhaa qaarkoo waa dalinyaro waa wareegan waasoconaan meelaa kusoo daahaan librrgawabo ri xijaabkina wa wadtaa daria loo aaglbaay sugysaa waa lagu tuuri karaa baska meel cidlaha lagugu helaa marka dhibaato badana jirto oo bulshada qabsato aynan ka hadlin waayo dadku ma wada haystaan aalada ay kasoo hadlaan dadku ma wada seegi karaan dhibka qof muslinoo dhib ku dhacay waaalaga yaab inunaaa isku dudwin haal uliska taribood aaoo uaa gmariraa iska el in dhibaato cusub ay kugu noqoto marka ma naqaana habaan u dacwoon ilaa arin khatar ay dhacdo markaasaa laga yaabaa ina ummad badan soo baxday noo calaacasho inoo mudaaharaada noo dacwoto laakiin xabad xabad marka laysku ugaaranaa dadku ma sheegi karaan waana ognahay in naloo nacay diiniyen iyo dadnimadeenaba in nalagu diidaayo oo nalagu maseeray oo nalagu maaragtay nalagu faquuqaayo waa ognahay dad badan badan badanaa buuxo oo kelmado lagu yiri amin samhow hadaa u fiirisidne waa run

anigu inta dana a keentee ka raali aho intaan ku noolahay nimaba ku caynkarowaxba kuma xumeyn karo adigai wadankaagaan dinnadiinda kalarkyana ilaa igu deeay anaisale adigaaaamdaho dibauabaanmaraati aayaaasu-aalkuweydiiye marka horena si xun oo aan qof baniaadan loola hadlin ila dhaqanta ila hadash

adoo meel cidlaa maraa lagu arka andhuufaa lagugu tufaa sheera lagugu tuuraa maxaa naga soo doontaa ul goback homa bax gurigaaga aad wadan ma lhid wadan malihid mararka qaarkood markay cilad dhacdo oo wiilasu ama gabdhaha iy ku qarimaan bada tahriibku doonta la dhacdo idaacadaha dhanaa sheegaasa swaysoo maqashe dariiqay maraayaan rag dumar kuwo baabuur wato kelmadaha lagugusoo tuuraya

si loo marana ma yaqaanaan aduunka dadkiini dhallinyaradin makanaxaysinmya ilsorifo dadkaaa aadan uga xumahay ka cashir aadtaagalinaielmado xunxunaydadka ku dhahaanmarka waxaaaye anagana nafaan kasoo doonnay marka inta joogto qaabka loogu noolaado ugu noolo iska ilaaliya ciladaha caydoodu u adkaysta xili xun ha soconin hala dagaalamin ku dayanin yyku tahlukeynn yyna waxooda kubarin kan sakanada kugu helay dhagadalaiyadku geysan iska jir kan kula aaiiba adka kaa saar rabo iska jiree talaanldhib dhman hadaan ka fooljignaanna manaqaan qaabki looga fooljignaana waana kusoo qulqulnay milnmiln somaalia soo gashay qurbaha waxaan kasoo doonayna ma fahamsanin iskumana xirnin ama waa runtood kalmadaa ayagaisleyi ku niyadjibi anwaa kalmadaha aanguusha ku gaaryno maxaa soo doontaaalg yiri waaan soo doonnawamaxay idii adgo maxaasoo doontay adaad soo doonta waxne maku guuleysat ulaamaliyeed ufiiradaotb i faebook badi kama hadlaan habka yurub loogu noolaado habka looga fooljignaado amaba qurbaha dhan dhamaanteen dhamaanteen kama fooljignaano habka wadanaan wadankaaga ahayn loogu noolaado ama looga miro maalo kelmadaha qaarkood maxaa nagasoo doontay lagu leeyahay waxay ku fahamsiineysaa habka loogu noolaado horta waaruna maan aqaana habka looga fooljignaado ma aqaanaa waxaan kasoo doonay ma aqaanaa maahaynaan caraggarooroon xumaan qaadoon habaartamoon caytamoon yad qaatoon dagaalamoon dad diloon dadma aha wadankaan ayagaa dhisteen ayagaana iska leh weliga allaha waa inaa o ogna ogan ogsoonaatid mlongor inaad ogsoonaatid haddii xataa sharcigooda weyn lagu siiyo ilaaha weyno waaxide adigu weligaa ogow wadankaagii iyo dadkaagii iyo dadnimadaadii iyo diintaadi io darajadaadii iyo karaamadaadii ogsoonow

dankaa malaha qaarna way kula dagaalamaan ama wadankaagii ha dagaalaano ama adiga shaqsi ahaan ha kuu dagaalaano waxaadan adiga fahamsaneyn ayey ayaga fahamsan yihiin aygwamaseaniiin way arkaan qaxooti unsoo qulqulaa dib dambena nolosood unoqonyn waxay aamisn yn wdankood inaad dhaxlaysid inaad ku dhalysid inaadan ka noqoneynin inaad isla haysiineysid qofku waa loo garaaba horey soomaali u tiri gaalka dil gartiisa si amin qofka maxaad maaragtay u garatay amin xataa mararka qaara cilado jirto oo qofkeena uu xumaado dhibaato u geysto annaga dhan intaa soo baxno waa ka xunnahay ma wada dhaxno ma dhaxno qof walba gurigiisau fadhiyaa maanta waa biisy danihiisaa ka dhaco marka in xoogaa layska jiro way fiican tahay dhalinyaradooda waxaa ku jira qaar aad iyaad aad isugu taxluujiyay sidii dadka muslinka looga horimaan lahaa sid wdna loga cirsan laa idu arkila meeinn ku nagaadin dalinyaodkadabelidiintoda kadab marka wadanka adaa iskalehalayiri wadankana maanta waalagula leeyahay multicultur wadankaagu noqday ku qanac

inuu noqdo kuwa ragga ah oo magabadayaasha ah marka amuurta keyr allaha ka dhigo isjir muhiimadiina isjirna waa un isjir ilaahay bari meel xunna ha marin dad xunna ha raacin qasab maaha inaad la saaxiibtaa qofkaad aragtaba wiilasha qaaroo soomaaliyeed wiilal madoobay saaxiibo leyihiin en wiilal cadaana lala dagaali karaa wiilasha madoobaa kugu soo jeesan karo waayo qofba qofka kale oo